kulanti waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada qool media t v waxaynu xogta qarsoonin kula wadaagi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo ka jawaab celiyey xilka lagu wareejiyey. Ku soo dhawaada mar kale qool media t v. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in uu ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ku wareejiyey hogaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka, iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa rajeeyey in ay ku guuleysan doonaan hawshaasi iyo mas-uuliyaddaas muhiimka u ah masiirka dalka, una maarayn doono sida ugu wanaagsan. Sida oo kale, ra-iisul wasaaraha waxa uga mahad celiyey golaha shacabka federaalka soomaaliya sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsigii madaxweynaha ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17 Sebtembar ee hagayay hannaanka doorashooyinka dalka, iyaga oo tixgelinaya sidii loogu gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. Hadalka ra-iisul wasaaraha oo dhammaystiran ayaa waxa uu ahaa sida tan: bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shaqaale weynaha soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalintii shaqaalaha adduunka. Waxaan uga mahad celinayaa hawsha adag ee qiimaha badan oo ay qaranku u hayaan shaqaalaha soomaaliyeed. intaas kadib, maanta waa maalin taariikhi ah oo mudnaan gaar ah u leh geeddisocodka nabadda, dimuqraadiyadda, iyo dowladnimada Soomaaliya. waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo mar kale muujiyey tanaasul aad u weyn isagoo u damqanaya shacabka soomaaliyeed iyo qarannimada. waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddaydu nagu soo wareejiyey hogaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka, iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. anigoo rajaynayo in aan ku guulaysano hawshaas iyo mas-uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka, una maarayno sida ugu wanaagsan hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. waxaan uga mahad celinayaa golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17 Sebtembar ee hagayay hannaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. xukuumaddu waxay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka, iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. walaalayaal, waxaan rabaa in aan halkan uga caddeeyo shacabka soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta, iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda ee dalka in ay naga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan, iyaga oo aan cidna xaqeeda la duudsin. waxaan aad uga xumahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay khasaare, barakac, iyo welwel soo food saaray shacabka soomaaliyeed. waxa ay ahayd nasiib darro aad u weyn oo laga baaqsan karay, oo ay tahay in aysan mar kale nagu soo noqon. mar haddii xal laga gaaray arrimihii xasarada abuuray, waxaan dhinacyada oo dhan ugu baaqayaa in ay nabadda nagala shaqeeyaan. dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyada ah waa difaacayaashii qaranka, mana laha mucaarad iyo muxaafid. sidaa darteed, waxaan farayaa in ay xeryahooda ku noqdaan, kana fogaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. si loo xalliyo saamaynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka, waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arrintaasi ka soo tala bixiyo. siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh iyo ficilada aan caawinayn nabadda, xasiloonida, iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. walaalayaal, dalkan dhammaanteen waa uu naga wada dhexeeyaa. dowlad goboleedyada dalka waxaan uga mahad celinayaa doorkooda, waxaana ka codsanayaa in ay nagala
شقيان سيدي أي دلك وقد عليه دور شحر يحلال وحان تقصو ugu casuumi doonaa in ay ka soo qayb galaan shirka golaha wadashiga qaranka ee dhameystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiska 17 September iyo 16 February shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa dulqaadkooda waxaan ku boorinayaa in ay garab istaagaan dowladnimada iyo dhowrista nabadgelyada ugu dambeyntii saaxiibada caalamka waxaan ugu mahadcelinayaa garab istaagoodii dowladdiiska Soomaaliyeed waxaana ka codsanayaa in ay nagu gacan siiyaan hawsha culus ee nu hortaalo mar labaad waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waad ku mahadsantahay sida wanaagsan oo noola socotay haddaad nagu cusubtahay subscribe channel-ka haddii aad hore noola socotayna like inoo saar oo la wadaag asxaabtaada oo sheer leh haddii aad nagala socoto barta facebook aynu ku leenahana like inoo saar lana wadaag asxaabtaada waa mahadsantahay intaynu xogtan mid la mid ah ku kulmin doono sida ay nabadgelyo